سحابنا الكل ونشتان ولا نمضي halkan waxaan ku haynaa 6 ka tirsan dagaalyahanada xorriyadda Afghanistan kuwaas oo ka warbixinaya caalamka banaanka iyo waxa ka soconaya iyo caalamka xorta taasina wax dhabta ka jira Afghanistan kulamadii waxa xasaasiyay taariikhda ka dhacay caalamka cad Mareykanka madaxweynihii hore Mareykanka Ronald Reagan ayaa ku qaabilay mujaahidiinta Afghanistan kaas oo ku siifeeyay inay u dagaalamayaan xorriyadda waxaana ku tilmaamay inay la mid yihiin aabayaashii dalka Mareykanka aasaasay halgankoodii oo kale marka ka horreysay oo ku karaameynaya hadiyada safarka saddexaad ee dayax-gacmeedka Colombia ayaa waxa uu yiri sida dayax-gacmeedka Colombia tusaalaha ugu yahay milooyinka insaanku ku gaaray tiknoolajiyada ayaa waxa ka socda Afghanistan ay tusaale ugu yihiin milooyinka dadka u dagaalamaya xorriyadda booqashadii labaad iyo midii saddexaad kuwan waa kooxaha argagixisada laftirkooda kuwaas oo maanta la dagaalamaya dalka Mareykanka waqtiga iyo farqiga u dhaxeeya iyo goobta iyo waxa uu doonayay ninka xooga badan kaliya jihadka caalamiga sida ay Mareykanka iyo Sacuudiga u sameeyeen jihadka caalamiga laftirkoodu kadibna ay u tartamayeen inay diidaan shay kasta waxa uu soo bedelay sida habeenkii maalintii oo kale oo habeenkii ay caalamka waxa uu soo bandhigay inuu yahay xorriyadda laftirkeedu mid weerar Mareykanka waxay isweydiinayaan yaa soo weeraraya dhulkiina markii aan ururnay xogihii oo dhan iyo daliiladii waxa ay tusayaan in kooxaha argagixisadu ay yihiin kuwaas waana kooxda Al-Qaeda lagu yeedho midowga Sovieti waxay ka dagaalamayaan gudaha dalka Afghanistan ciidankii casaan waxay ku howleeyeen dhismaha dawladda iyo waliba dhanka militariga ee qasriga magaalada Kabul kuwaas oo ka takhalusay madaxweynihii dalka Xafidullah Amin maamulka Jimmy Carter waxa uu daawanayaa waxa ka socda Aasiyada Dhexe kacdoonka dalka Iran kaasna waxa lagu tuuray Shah oo saaxiib la ah Mareykanka shuuciyaduna waxay isku ballaarinaysaa Afghanistan arrimuhuna waxay isugu soo baxeen isballaarinta arrimuhuna waxay markale isu soo bedelayaan dhanka Riyadh iyo ku tartanka dhanka awoodda diinta iyo xukunka ee dalka Iran iyo kooxo mucaarada oo doonaya inay qabsadaan masaajidka xaramka kuwaas oo uu hogaaminayay Juhayman Utaybi gobolku waa mid karkaraya maslaxadaha iyo danuuna waa kuwa isu soo dhawaanaya arrimaha la yaab kale waa dalabka ka imaanaya dhanka Washington waxa xal u noqon doona Afghanistan mashaakilkiina iyo mashaakilkayga haddii aad nagu raacdaan qorshahayga iyo khidadayada samaynta jihadka Afghanistan waxa yimi xalkii iyo fikirkii la taliyaha amniga qaranka Zbigniew Brzezinski kaasoo lahaa khidadii iyo xalkii dhamaadkii dagaalkii qowba kuna salaysan gudaha Afghanistan iyadoo lagu wiiqay awoodda Soviyetka caawimada lagu helayo muslimiinta dhulkaasi waa dhulkiini maalin maalmaha ka mid ah waad ku noqon doontaan halgankiina waa uu guulaysan doonaa waxaad naanan doontaan guryihiinii iyo masaajidkiinii mar kaleeto waxayna soo diyaariyeen sirdoonka dalka Mareykanka barnaamij lagu magacaabo Cyclone barnaamijkaas oo mid lagu tababarayo mujaahidiinta ka dagaalami doonta Afghanistan iyadoo taageero laga helayo Sacuudi Arabiya iyo dawladaha Carabta qaarkood waxa uu soo gaaray Brzezinski magaalada Qaahiro isagoo la kulmay madaxweynihii dalka Masar Anwar Saadaat si uu u weydiisto inuu helo hubkii hore ee qadiimiga ah ee midowga Soviyeeti si loogu gacan geliyo mujaahidiinta waxaana maalintii labaad soo gaaray dalka Sacuudiga isagoo la kulmay boqorka dalka Sacuudiga Fahd bin Abdulaziz iyo walaalkiis Sultan waxayna gaareen isafgarad ku salaysan doorka Sacuudiga uu ka qaadan doono amaliyadan دولار كسو مريكان ku bixiya jihadka Afghanistan mid lamid ah waa inuu ku bixiyaa Saudi Arabia dhanka culimada waa in Sacuudiga ka qaataan doorka ugu sareeya kaasoo ah in lagu baaqo jihadka Afghanistan inuu yahay heer caalami waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada inay daawadaan filimada jihadka Afghanistan waayo filimadaasi waxay qalbigaaga gelinayaan oo ka dhigayaan mid nool waxay ka shaqeynayaan sirdoonka dalka Mareykanka gudaha dalka Sacuudiga si uu kala gaarsiiyo Pakistan ilaa Afghanistan waa uu baxay Carter waxaana yimi Ronald Reagan 1981 waxaanu bilaabay dardargelinta qorshayaashii socday iyo in ciidanka sirdoonka loo diro gudaha Afghanistan si loogu horumariyo kooxaha hubaysan sawaariikhda garabka laga riday lagu magacaabo Stinger kuwaasoo lidku ah masuuliyadii kala diyaaradaha si loo isugu dheelitiro awoodaha taasina faa'iido u tahay mujaahidiinta dhanka kale doorka Saudi Arabia waxa ay keeneen lacag gaaraysa $20 bilyan lacagtaas oo mid aad fara badan waxaana inteeda badan laga soo aruuriyay ururka taakulaynta waxaana ururkaas madax u ahaa Ameerika haatan oo boqorka maanta jooga Salman bin Abdulaziz kasoo taageerada dhanka maaliyadda boqortooyadu waxay kaloo aasaasay kooxo mutadawiciin oo dagaalyahanada kuwaas oo loo mariyay xafiiska u shaqeynta mujaahidiinta oo aasaasay Falastiiniga ahna Urduniga Abdullah Azam sida kii Peshawar iyo Chechnya waxay kaloo boqortooyadu ku dhawaaqday qadadkeeda dhanka hawada kuwaas ay 75 qiimo dhibis u samaysay kooxaha mutadawiciinta ay ku safraya diyaaradaheeda kuwaas oo ka badan 25,000 in ka badan 30 dawladood ka kala socda kala badh ama in ku dhow waxay ka socdeen dalka Sacuudiga si ay uga soo dagaalamaan gudaha Afghanistan dhalinyaradaasna waxaa ka mid ah wiil dhalinyaro oo Saudi Arabia ku soo jeeday reerkooda taajir oo lagu magacaabo Osama bin Laden wiilkan ayaa waxa ay saciim ama saaxiib ahaayeen ninka ugu sareeya hay'adda sirdoonka ee dalka Sacuudiga Turki Al-Faisali kaasoo u diray ergey ahaan inuu ka wakiil noqdo qoyska boqortooyada gudaha Pakistan waxaa dhamaaday doorkii jihadka
khidadiina waa ay guulaysatay waxaana ay mada dhashay khidadii Mareykanka iyo Sacuudiga wixii ay cun lahaydna way cuntay midowgii Sofiyeetina waxa uu ka baxay 1989 Afghanistan laba sanadood kadibna waxaa kala yaacay midowgii Sofiyeeti gabi ahaantiisba sidii uu sheegay Brzezinski waxaa fashilmay jihaadka Afghanistan iyo xukunkii dhulkooda waxa ayna isugu biyashubteen dagaal sokeeye iyadoo halkaasi kusoo gabagabooday isballaarintii xarakada Taliban ku doonaysay xukunka 1996 متطوعيتي عربينا واحد كسي وتنجات كودي يقوسي قد ودن كبوسنيا إلى تاجكستان يقول شرط دولة السعودية عربية من كستودونا ينودي وصلات ودن كيسين كلمة كل ما وجهي يهرو كراتود كبي هامبا لقوا ما سودوا وين نوصل نقرأ محايا واحد ما هذا وقت جودي هذا واحد كتاعي لين كعس كلماتنا ستبقى ميتة أعراسا من الشموع لا حراك فيها جامدة حتى إذا متنا من أجلها انتصبت حية وعاشت بين الأحياء bilowgii cadaawada Saddam Hussein ayaa ku duulay wadanka Kuwait oo qabsaday halka boqorka Sacuudiga Fahd bin Abdulaziz uu Mareykanka ku soo dhaweeyay ka duuli karaan wadankiisa wadaadada diinta ee dalka Sacuudi Arabiya waxay ka soo saareen inay ka xanaaqsan joogitaanka ciidanka Mareykanka ay joogaan wadanka Sacuudi Arabiya dawladuna waa iska fogeysay ilaa loo soo jeedinay waxayna u dhaqaaqday sidii ay ugu hortagi lahayd kooxahaasi iyadoo qabatay Salman Awda iyo Safar Hawali waxayna wararkaas oo dhan isugu biyashubteen kuwa ku dhamaada in lagu ciqaabo lana qabto dawladuna ay xuquuq gabagabayso intaasna waxaa ka dhalatay caro aad u baahsan cadaas oo keensatay in silsilado qaraxya la beegso ciidamada Mareykanka ee ku sugan gudaha dalka Sacuudi Arabiya dawladuna waxay qabatay boqolaal qof oo mujaahidiinta kuwaas oo jihadoon ah arrintan iyo ka qabashadan ayaa waxay ka dhalatay in la isweydiiyo su'aal taasoo ah markii ugu horeysay xiriirka ka dhaxeeya mujaahidiinta iyo dawladda Sacuudiga wax soo ka dhexgalay sida la dagaalanka midowga Sofiyeeti isugu bedelay dagaal argagixiso bilowga xilligii dagaalka jihaadka caalamka Osama bin Laden waxa uu soo gaaray dalka Suudaan isagoo halka ka dhagax dhigay dhismayaashii ugu horeeyay ee dhismaha waxa lagu yeero nidaamka al-Qaacida isagoo halkaasina ka bilaabay ilaa Afghanistan waxaana uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana dalka Mareykanka iyo bilowga jihaadka caalamka لن تحلم أمريكا ولا من يعيش في أمريكا بالأمن قبل أن نعيشه waxaa la qarxiyay la beegsay safaaradii Mareykanka ku lahaa Kenya iyo Tanzania waxaa kaloo loo beegsaday markabkii burburiyaha ee Kowl ee taagnaa xeebaha dalka Yemen waxaa kaloo markii ugu dambeysay la beegsaday labadii saaradood ee ku dhaadheeraa Mareykanka kuwaas oo ku yaalay bartamaha dalka Mareykanka kama uusan suulin Mareykanka maslaxadiisa ee la beegsaday mooyee now has a decision to make. Either you are with us or you are with the terrorists. dawladda Mareykanka waxay kaga falcelisay si aan daacadnimo ku jirin iyadoo kooxii shalay ku tilmaamaysay kuwa dagaalamaya xorriyadda inay ku tilmaanto argagixiso kooxa ay dadawaleysay ayaana ku qarxay waxayna u dhaqaaqday inay ka argoosato dagaal waxay weerar ku qaaday Afghanistan si ay u baabi'iso Bin Laden iyo kooxda al-Qaacida waxay kaloo weerar ku qaaday Ciraaq kooxii argagixisadana waxay u muuqdaan kuwa meel kasta lagu ugaarsanayo waxayna Bin Laden iyo kooxdiisa go'aan ku gaareen inay ku laabtaan dalka Sacuudi Arabiya si ay uga argoosaan waxyaalaha ay ku sameeyeen boqortooyadu أفاد مراسل العربية في الرياض أن عددا من الانفجارات هزت منذ قليل مجمع غرناطة السكنية إلى شيخي وحبيبي الشيخ أسامة بن لادن حفظه الله ورعاه نهدي هذا العمل kooxii ayaa waxay weerar furan oo dagaal toos ah kula galeen gudaha dalka Sacuudi Arabiya iyo wadanaha ugu horeeya ee Mareykanka iyo waliba wadanaha Sacuudi Arabiya kula dagaalamay gudaha dalkaasi Sacuudi Arabiya waxa ay dileen kaaliyaha wasiirkii xilligaasi Maxamed bin Naif ee arrimaha gudaha waxaana dawladda Sacuudi Arabiya kooxooda amnigu ay ku guuleysteen in kala furfuraan kooxahaasi firxadkoodina waxay galeen dalka Yemen waxayna ku biireen kooxda al-Qaacida jasiiradda Carabta waxaa meesha laga saaray jihaadkii la caalamiyeeyay oo halka lagu dhamaayay waxaana yaraaday cabsidii laga qabay jihaadkaasi waxaa laakiin halkaas su'aal ay isweydiiyeen kooxda Riyaad fadhida oo ah kuga Carabta kuwaas oo xiriirada Islaamiyiinta kuwaas oo xilkaas soo gaaray ama talada dalalka soo qabtay iyadoo xiriir la lahayn jihaadka waxayna ku gaareen arrintaasi cod iyo sanduuq kuma aynan gaarin qoryo ويكون الفائز بمنصب رئيس جمهورية مصر العربية هو السيد الدكتور محمد مرسي عيسى العيار islaamiyiintani waa kuwa xadaariyiin ah laakiin dawladda Sacuudi Arabiya ayaa bilowday qorshayaasheedii hore iyadoo dhistay mashruucaas oo ay ku kicisay kacdoono waxayna garab ka heshay saaxiibkeeda Imaaraadka Carabta arrimahaas oo dhan ma ahayn kuwa ku filan cabsida iyo walwalka arrimaha amniga waxay kaloo ka sii qabeen madaxweyne Obama oo heshiis la gaaray Iiraan dhanka nukliyeerka kuwaas oo ay u arkayeen inay tahay cadowgeeda koowaad ee gobolka la degan arrimuhu waxay isbedeleen markii madaxweynaha dalka Mareykanka loo doortay Donald Trump dhanka kalena dalka Sacuudi Arabiya loo doortay Mohammed bin Salman dhaxal sugaha iyo amiirka dalkaasi waana nin diyaar u ah inuu bixiyo hanti aad u fara badan laakiin hantidaasi ma aha mid ku filan waxyaalaha uu doonayo boqortooyadu waxay diyaar u tahay inay dhigato dhalka waxyaalaha ay xafidi jirteen ay burburisay taariikhdii hore waana in la yareeyaa si dhameystiran ragga xagga diinta waana in la badiyaa dumarka in xorriyad la siiyo dhameystiran waana in la yareeyaa madadaalada lana badiyaa cadaadiska arrintaasina waxay wax ka tari doontaa ayuu leeyahay dhanka la dagaalanka argagixisada
argagixisada midabada iyo qaababka faraha badan leh iyo noocyada faraha badan waa midii dowladda Sacuudi Arabiya ay ku quudin jirtay kuna bixin jirtay lacagteeda Mareykanka oo ka taageeri jiray dhanka militariga iyo xagga awoodda argagixisadaas haddii ay isweydiisid waa kuwa ay sameeyeen Mareykanka iyo dalka Sacuudi Arabiya labadooduba runtii waxaan xasuusinayaa mid dadka maanta aan la dagaalamayno waa kuwii aan soo dhisnay ama aan soo bilownay 20 sanadood ka hor kuwaasoo aan kula dagaalamayay midowgii Soviyeeti aan ku horgeynay waxaana taageero ka helay ISI oo ka tirsan Pakistan ciidankeeda militariga iyo waliba mutaahidiin laga keenay Sacuudi Arabiya iyo meelo kaleeto kuwaas waxaa ka mid ah culimada wahabiyada laba ahaantii kuwaasi waa kuwii jabka u geystay Soviyeetka labadooda ayaa sameeyay indhahooda shan ah argagixisada muddo aan saas u sii fogeyn oo dhow hadeerna waxa ay ku eedeynayaan kuwa kaleeto in ay taageeraan argagixisada